magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa ka socday howlgal ay si wadajir ah u fulinayeen ciidamada ilaalada waddooyinka degmada Kismaayo ee ciidanka booliska, kaasoo ujeedkiisu ahaa in lagu kala saaro gawaarida soo maray nidaamka hamaridda waddooyinka sharciyada lahaanshaha gaadiidka iyo kuwa aan sharciyadaasi soo marin. Si aan wax badan uga ogaano waxyaabihii u qabsoomay ciidamada ilaalada waddooyinka degmada Kismaayo, waxaan xafiiskiisa ku booqanay Korneyl Bashiir Xiis Khaliif oo ah taliyaha ciidamada ilaalada waddooyinka degmada Kismaayo. Taliyaha ayaa sharaxaad ka bixiyay sida haatan loogu hoggaansamay shuruucda u yaallo wadamarista iyo nidaamyada kale ee la xiriira. Saddexda wiil ugu dambeeya waxaan wadnay operation ah lahaanshaha baabuurka, sarsabataalaha iyo driving licenska. Shaqadaas shaqa dhib badan bay ahayd, ma dhib yara. Hal mar oo laysankii iyo sarsabataalihii xoogaa inay xoogaa shacabka dhan yar ku dhib yar taaban garanayna. At the same time, sharciga loo hoggaansamo baabuurka qofka darawalka waa inuu sharciga soo buuxaa uu leeyahay. That's why gawaari badan oo sharci darraa ay magaalada iska socdeen, taasaan operationka ugu weyn uu ahaa. Ilaa haddana waa wadnaa, weli maanaan dhamayn, waana wadaynaa maalmo. Iyo dhinacii kale ee ahaa without plate, dadkan taarga la-aanta oo iyagu ka dhigtay shaqo inay baabuurta taarga la-aan magaalada wadaan, iyagana shaqaan ka qabanay. Most of the baabuurta waa arrinta hadda oo magaalada dhex maraysa baabuur taarga la-aana uu ku yar yahay, inkastoo xoogaa weli qaar ahaa xareen. Insha Allah iyagana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan aan soo afjarno. Dhanka kale, Korneyl Bashiir Xiis Khaliif, taliyaha ciidamada ilaalada waddooyinka degmada Kismaayo, ayaa digniin u diray dadka mar walba isku dayaya in ay sharciga baal maraan isla markaana doonayo in ay magaalada ku dhex wataan gawaari aanan sharciyada iyo nidaamyada kale ee u degsan wada marista aanan samaysan. Waxyaabaan ku sheegay kamid ah dad badan oo liisan la-aana, isbitaal la-aana, taarga la-aana magaalada iska socda. Hadda shaqada brs kuli u socda, maba aanaan dhamayn. Waad aragtaa rumaynaya maanta waddada soo marta waa shaqaynayna, haddadaan ciidanka shaqa ku maqan yihiin. Waana wadaynaa abto waqtigii aanu dad dhinaca TV-ga kombuyuutarka halkaa imaato waad arki kartaa baabuurtii inta goostay iyo siday u socoto halkan waa ka arki kartaa. Waan la soconaa, waana wadnaa, wayna goostanayaan dadka. Ayaan la aadan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.